magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafad kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxaa maanta laga helay meedka qof dumar ah oo la weesanaa muddo ku dhow bil waa hooyo madaxa looga jiray oo ka tagtay saddex caruur ah qoyska ee xubno ka mid ah ayaa keen waxay u sheegeen in maanta meedkeeda laga helay guri oo aanay cidna deganeyn darisna ka agdhaweyn oo ku yaala meel u dhow xaafadda Buula Maxay ee degmada Kaaraan laakiin deegaan ahaan ka tirsan degmada Hiliwaa waxaana meedkaas uu halkaas yaalaa muddo ku dhow isbuuc Cabdullaahi Macallin Maxamuud oo Allaah u naxariistay qofkan dumarka ah ee geeroota ee da u hayd ayaa iga warramay gabadha Ilaahay u naxariisto warbixinta horta waxaan ku helnay sida aad ogtahay sidii loo adeeyo dhaada waxaan gabadha waxaan gelinay social media sida Facebook markii ay naga dhuntay kabacdi anaguna lugtana waan ku raadinay marka meelihii aan u malaynaynay oo nagala sheegay baan cidihii lambar usoo reebnay waxaan dhahnay biyaha wax ragta lambarada nagala soo marka maanta ayaa waxaa dhacday in la soo wacay gabadhii hooyadeed oo la dhahay miida meesha yaalo ee kaalay adigii gabadhiina ay tahay waa garta marka sidaas baan nagula soo sheegay akhbaarta goorma ayay ahayd markaa weynayseen afar iyo labaatan maalin yaa laga joogaa afar iyo labaatan maalin ku dhawaad bil waay waaya marka ma caafimaad qabtay mise xanuun ayaa ku ogeydeen maxaa sidee loo xanuun xanuun baan ku ogeyn maal odi marka xanuun aan ku ogeyn ma gabar yar bay ahayd mise hooyo mise hooyo hooyo ay ahayd ayay 1998 jir meelaha oo gabar 22 jir 23 jir meelaha xaruun miyaa u joogay xaruura u joogtaa waa imise caruurteed ilaa saddex u joogto midna waa u sabeeray waaya marka xanuunka dhimirka ma ku ogeydeen ka hor inta aanan la weynin xanuunka dhimirka waan ku ogeynay oo ku ogeynay haa aan ku ogeyn waaya waxa jiray oo markii hore waxa jiray waxyaabaha waalidiintu ay la dhisadeen marka dhaqan celin la geeyay dhowri toban bilood ka toban bilood ay ku jirtay marka haddii laga soo saarayna isbuuc adiga todobaaday xaafadda joogtay bacdeenna way dhaltay xaasmi ahayd marka may hadda xasilayn waxa iga warantaa waxa tiri meel ayaan ka raadinaynay oo aan aaminsanayn oo qoysas aan u soo reebnay xiriirka gacanka ama taleefanno xaggee way halka ka raadinaysaa gabadhu hooyadeed waxay deganayd xaafad dhowrgulo maxay Kaaraan ka tirsan marka waxaa la sheegay maalintii jimcaha inay dumaysay iyadoo gaari caasiga ka dhigaysa Kaaraan marka waxay ka raadinaynay guulo maxay iyo meelaha ku dhow maadaama meeshaas aan la sheegay marka hooyo ma idin la raadinaysa haa naa way la raadinaysaa hooyo dadkii ka maqantay ku jirtay way ku jirtaa waa garta maanta meedkii xagee laga helay oo xaafad oo ruway ka tirsan oo gubacoole gubacoole ba waa garta buulo maxay u dhowdahay laakiin soo ma haa buulo maxay u dhowdahay haa waa garte marka maxaa la malaynayaa ilaa hadda maxaa warbixin oo aad tashay laakiinu dabcan anagu baarbaarid badan ma samaynin waayo mid marka aragto iyo sida uu ilay adigana waa isku naxaysaa anagu markaan tagnay hooyadii markay tagtay saldhigga booliiska Uruguay ayaa lala xiriiray waxaan aanay midkaas gabadhaas aan naga maqanay miiskaas aan helnay waa meeshii waa booliis aa imaaday adiga markii waalidiintii markay tageen markaas un baan lahay gabadhaan sidii ma gasho maadaama in badan ay geeri ahayd waa nila fasaxa marka waalidiintu waa inay tagaan saldhiga si uu bilow looga soo qoro halkaasaa dhowr saacadood saldhigaan joogna kabacdi gabadhii inaan caafinay aa nagala fasaxay maxaa iga sheegi kartaa marka meedka maxaa ka muuqday warar waxay lahaayeen dhowr midya ku taala waa la gowracay dadka qaar waxay lahaayeen sidaa mahanay dhibaato dadku way isku warbadi yihiin anay gabadha waa eedaday dadku waxaan ku jiraa aan markii hore aan waafaqeen laakiin ciidanku intaan sida toosna ula fasaxin u galay waxaad gowricitaana ama xamad ku tiila malaha keliya fiiraha ayaa waxaa u yeelay saddex dul dirmiya lagu waday miya ma aqaano ay saddex dul ayaa ku tiila ogaada
wax kale oo dhigi karo haddii qof aan geeridan sabab ay u noqdeen mid jiraan. Waa marka mid cusub miyuu ahaa mise mid maalmo meesha yaalla? Laay mid maalmo yiil ayuu ahaa. Tan kale xeer waxaa cusub wadan midku sida uu yiil markaas fiirso. Way fadhiday qol ay ku jirtay jilbaha way u laabnaayeen. Dirbigana madax ayaa lagu tiiriyey. Markana way kasii waa wax dhar ma lahayn dabcan. Marka markii aynu waxaan islahayn maadaama isa maalmo uu yiilay waxaa qaxo noqonaysa in sidiisa lagu aaso laakiin ilaahay qadarkiisa waxaa dhacay in dildihii iyo wixii ay dhaceen marka waxaanu aan isdhahnay qofka ay meeshaan kuma dhimanay meel kale baa naga keenay waayo qofku markuu dhinto waxaa lagu yaqaanaa habeentii inay soo laami diido sidii oo ku dhimatay oo noqona laakiin waxaa dhacday miiska markii aanu jiifinay in dildihii ay fideen gacanihii ay fideen marka waxaanu qiyaasaynaa qofku inuu meesha ku dhiman meel kale laga keenay waayo marka waxaa iga warantaa dowladda Soomaaliya wax warbixin hadda waad ka hesheen arrinta ku saabsan hay'adaha amniga may wax warbixin ay nasiyeen maraha kaliya waxa ay nasiyeen ugu nagu qortay inaana ay nagu yiraahdeen waa askarteen anaguna wax dabcan maadaama waxaan ay soo laabanaynin hadda baaritaanka la yaa noola sameeyo ma dhihin waaya marka dadka deegaanka markii aad weydiisana waxa ay sheegayaan meedka guri ayuu ku jiray deegaan miyuu ahaa gurigan meel la degan yahay miya meesha uu deegaan way tahay laakiin deegaanku waa deegaan isku dhulumaha gurigaaga uu kugu dhowo cid degan tahay daqiiqada ayaad u soconaysaa laakiin hadda qolka ay ku jirtay guri cid ay degan tahay maaha ma dhabba marka meesha in horan sidan oo kale dad la dilay loogu arkay inaadaani xaqiiqo maxayo laakiin dadku waxay leeyihiin waa qofkii afaraad oo meeshaan laga qaaday leeyihiin sidoo miida waa garta aga marka ciyaadama ma ka dhow yihiin dad kale ma degan yihiin yaa amnigooda sugaa wax dadka ma wareysateen jeero anagooda meesha ciidan way joogaan ciidanka booliska Soomaaliya way joogaan garaan guduway aagada anagu saldhig ciidanka ka dhumaa imise sida bara kontrol sida uma weydiinin laakiin meel dowladda dabcan ay ka talisay way tahay.